الله وبركاته aadi aad u mahadsanyihiin mudane iyo marweynba oo ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo lagu maamuusay dowladdeena cusub gaar ahaan aawa xafladdan waataan hore madaxweynaha ugu soo sameynay xaflad weyn oo dan ka balaaran haddana caawa press ministerka iyo waxaanu ku soo dhaweynaa wasiiradiisa cusub waxaanu ilaahay kaga baryaynaa inuu ilaahay uu ka dhigo midii is-xaalata oo is-xambaarsata oo ummadeeda shacabka ah isku duubta oo daacad u noqda ee aysan noqonin kuwii hore oo xaqdarooba ka qaba insha allah halkaa waxaan ka jeedinaya waktu waanu ku dhamaa dadkula way saalayihiin qaarwaaba kageed marka insha allah xoogaa guwaabin ahaan insha allah u idin soo jeedinaya gaar ahaanna reer bostonna waa soo taabanaya insha allah waa dad isjecel oo isku duuban aadna iskula qayb qaata wax kasta oo ka dhaca meesha waxaan rajeynayaa ilaahay inuu ka dhiga ayaa laftiku oo dad isjecel Shout out to me.
qoxootiga kuwa galana hawa qawada hayaan qabkii waxbarasho iyo honoloshehe qariiban qariiradii sabanka qaa arbay ka tahi rabtaa qaraaradii sanabka qarmi iibay ka dhici rabtaa qashiicay aleeyo hoodintii waaha la qubay qashuucii aleelayo oo qaabkii waaha la qubay oo qarinka iyo tuuga qaali himbay ku aharsadeen qabow kama jiro dhulkee erneeqaniga ahaa qashinka warshadaha baddee heenay ku soo hoqubaan haddiidna qaladqinayno oo qaladkiihina seexin wallee qari guurayo oo qaxa laga baxaan waxaa cabdisahaacidoo howsinka koohugu qaaray sababa badan baha jiro oo aan saloo hog lahayn sartuura adag iyo dhalkii hisilicbaha ka jira samaantiyo nabadda sili hig bay ku ohodan tahay saboolkii iyo maskii hinkiisa waaha ku dhacay saboolkii iyo santkii hinkiisa waaha ku dhacay sadiiqiin iyo rulow howgiina waaha samreen saboobkii xoola iyo hoosaa cusoo hooma baaxo sadaashooda yaadaafkaha haasinka loo hooga xiiray sinaan iyo dowladnimo oo xuusulaada u aas ummadda soomaaliyadi higay ku sugahayaan halkaas aan ku soo gabagabeeyey buraan burkiina insha allah waxaan rajaynaynaa reer bostona oo inaan midowno waa siduu u sheegay wiil hore oo hadda magaciisa ma garanayo laakiin in shir la qabto oo dadkeenni dalkeenni hal doolar aan iska aruurino oo bil walba aanu soomaalideenna maaragtay aanu ku taageerno militarigeenni iyo dadkeenni iyo dal dadkeenniiba aan ku taageerno qof walba hal doolar waxba kama dhimayso marka insha allah taasna waan ku taageersanahay xafladda la dhigi doonana insha allah waa mid loo wada siman yahay insha allah soomaali haddaanu nahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu insha allah waxaan rabaa inaan dhaho insha allah soomaaliyay ilaahay khayrka haynu tuso insha allah haa dhinaca soo mara bismillah soomaaliyay qabiilkii
qorigii la aaminay fikraddii qalloocnayd qarankeenni lagu riday muxuu qaymo noo taray qaabkeen u noollahay bal qiyaasa maxaa dhacay imisaa qabriga galay imisaa qaxootiya imisaa bad lagu qubay imisuu ku dhacay qarax imisaa qalbigu jabay imisaa qaraca nool imisaa qalfoofo qof gargaara aan helin imisaa la quursaday qaaradaha adduunyada qoomo meeya wixii dhacay qaladkana hadeer saxa qarannimo qarannimaha loo kaco wasalaamu calaykum waraxmatullaah.